Yeah. But all of us is high. Yeah. I know that. I know that. I know that. I know that. What are you? In Ahmed, hey. No one. Only can you wait some at the cup of him over a lie? Madiga. But I'm at the little girl in TV. Oh, my lord, I'm at the girl in TV. Oh, my son. Yeah, I'm at the one. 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 Waa waxa saniga jaamacadda ka baxay goobaysay waxa war waxa waa adana tan waa shaqada tan la sabaxay war bar waa yey taayir ka idmaade war dad kimi waash waxaan isla hadday waa ragga maanta wadanka wax la qaybsaday ee dawladda maanta qorigaaga horta ka haamay askari baan ku caawiyay faranta jooga ruux lamiyo weelaya oo bardalool baad xaq u lahayd aad aan akiina bixisay marka xaqal qabareysa oo maxaa qabtaa maxaa qabala dadka kalumaysanayaayo halkaas ka kalumaysanaya inaad ar kalun arintaadu ma aha inay jabhadii ugu waaweynayd baad faqashay halka dhig dhig dhaldhan siisay ee wadanka cadaw ka dhiciya maxaa kaluunka ku geeyay ee waa taasina waxa ay la shuru cala waajib oo waajibkayga oo hooyooyinka aad arkaysaa baan xoreynayaa maanta ee weyn shaqada marka wajibkayga oo kalun baad dooray kalun qaatay ka weynaa dar maamulka aad xaq u lahayd dawladda bayna halka qabtaabay haydo afka qabsato dunida bal ashuurta baadiga lagu dhiibay iyadoo wala taa oo adan haddii nimka dawladda wada dooran ninkii aan garanayn isaga jira qori la qaadan maayo burxadayn maayo kolba sur istaagi baayo astalhoraba uga dagaalamayba maantana taasan ku qanacsan xabada kaluuna xabadaa deerga kala soo baxay xabadaa beerka